بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك الله إمام علي سليمان حسن ديري عشرة دني إنجليش أونلاين كأها جارهان قيبتني إنجليش فوناتيكس أم فانولوجي أو إنك برني نواقة لغة إنجليش جا كورس كان أنت بضم حيدك جيم هذا كلية دل بروفيشنال كوليج أو كتالا مجال هرجيسة فضلا هدد عشر كهش لايك صار شير كانوا مهم إنه قف كلا جارو aan haddaan nagala socoto youtube kana subscribe ka saar bell kana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta duruusta ka soo burqanaysa kulliyadda Dal Professional College ogeysiis dhamaan waxaan ogeysiinaynaa ardayda jecel barashada luqadda ingiliishiga inay ku bartaan hab offline oo macnaheedu yahay inay macallinka hor fariistaan oo aniga oo saleeban ay hor fariistaan in kulliyadda Dal Professional College ay qaadanayso classes offline oo subaxiya classes subaxiya iyo kuwa galabkiya iyo kuwa habeenkiiba marka hadii aad jecelshaa inaad barato luqadda oo aad u barato hab academic ah oo cilmiyeysan kulliyadda Dal Professional College waxay qaadanaysaa sanadkan cusub bisha koowaad classes cusub subaxii waad heli galabkii waad heli habeenkiina waad heli waxaana dhigi doona classes kaas insha Allah hadu Ilaahay iraado aniga oo ah macallin Saleeban Xasan Deeriya sidoo kale kulliyadda Dal Professional College waxay ogeysiinaysaa dhamaan ardayda jecel inay English ku bartaan hab online ah in kulliyaddu ay bixinayso classes cusub oo isugu jira bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda luqadda English ka bilowga ka ah inaynu siin doono course free ah oo soconaya muddo 4 bilood ah kaliya waxaad isku diiwaan gelin doontaa $15 4 bilood waxaan ka dhisi doonaa hadalka qorista akhriska dhawaaqa iyo waliba grammar-ka qaybihiisa hoose waxaan ku gaarsiin doonaa heer aad isticmaasho luqadda qaybaheeda hoose okay thank you aad ayaad mahadsantiin waaye English course course-kan English-iga ah waa phonetics and phonology oo ah dhawaaqi luqadda ingiriisiga waxaan maraynaa lesson 13 darsigeenni 13aad duruusteeni hore waxay ku tacaluqday silent letters xuruufta aamusan maanta waxaan galeynaa hard and soft sounds dhawaaqyada adag iyo dhawaaqyada fudud of C A C and G iyo G labadaas eray muhiimad gaar ah leeyihiin marka aad rabto inaad akhrisana qaabab kala duwan ayaa loo akhriyaa marka iyaga si gaar ah loo bartaa marka waxaan niri dhawaaqa fudud iyo dhawaaqa culus ee xarafkan C iyo dhawaaqa fudud iyo dhawaaqa culus ee xarafkan G ayaynu ku baran doonaa darsigeenan insha Allah marka hard and soft sounds of C and G waxa la yiraahdaa dhawaaqyada adag iyo dhawaaqyada fudud ee C iyo G way waxaan ku hormarayaa xarafka C da if hadii C C-du followed by I raacan E xarafkan E iyo I iyo Y the pronunciation dhawaaqooda isaac waxaa la leeyahay to be inuu yahay soft sound dhawaaqa jilicsan soft sound ayaa loo yaqaanaa marka haddaad aragto C ay raaceen E iyo I iyo Y the pronunciation dhawaaqooda waxaa loo yaqaanaa soft sound ayaa loo yaqaanaa tusaale C-dan waxaa raacday E maxaa loogu dhawaaqayaa sel maxaa loogu dhawaaqayaa sel dhawaaqaasi waa mid fudud waaya C-dan kale waxaa raacday I maxaa loogu dhawaaqayaa city city waayahay sidan kale waxaa raacday I maxaa loogu dhawaaqayaa decision decision sidan kale waxaa raacday E maxaa loogu dhawaaqayaa receive waxaa loogu dhawaaqayaa receive receive halkaas ila fiiri receive erayadan hoosta ka xariiqay waa saddexda eray aan sheegnay sell waa unug city waa magaalo decision waa go'aan receive waa helis license iyo raacda isna license waa license and distance masafada isna waxaa raacay e distance waaya recently dhawaanahan iyadana waxaa raacday xarafka e waaya pronounce iyo raacda iyadana marka meesha waxaa nooga muuqda dhamaan xarafyadan aan halkan ku qornay waxaa sida la socda e ama I ama y midkood ayaa la soconaya marka ay la socdaan dhawaaqaas waxaa loo yaqaanaa soft sound waxaana loogu dhawaaqayaa sa ahaan tusaale sell city decision receive license distance recently pronounce marka ay xaruufahaas la socdaan soft sound-iga lagu sheegayaa waa s
soft sound igu waa maxay waa sa waxaad ugu dhawaaqaysa sa ahaan marka si ay raaceen saddexdaas xaraf ugu dhawaaq sa ahaan kaasa loo yaqaan soft sound if c hadii c du followed by ay raacan if c followed by haday c du raacan other letters xuruuf kale then aan ahayn either ya either ya either saddexdaas xaraf waxaan ahayn haday raacan the pronunciation dhawaaqa isaad waxaa la leeyahay to be hard sound inuu yahay dhawaaq culus dhawaaq hard ah oo adag dhawaaqaasi muxuu noqonayaa ka dhawaaqaasi muxuu noqonayaa ka ayuu noqonayaa okay halkaas u fiirso if c followed by haday c du raacan other letters xuruuf kale then aan ka ahayn e iyo a iyo y the pronunciation dhawaaqa is said to be was hard sound waxaa la leeyahay waa dhawaaq hard ah oo adag waana dhawaaqa ka la yiraahdo tusaale c hadda a yaa raacday call aa loogu dhawaaqayaa ka okay sidan kale waxaa raacday o sida dambana waxaa raacday t labadaba ka aa loogu dhawaaqayaa maxay noqonaysaa correct maxay noqonaysaa correct ayay noqonaysaa sidan u yaa raacday iyadana cab ka aa loogu dhawaaqayaa cab sidan iyadana r aa raacday cross cross sidan iyadana l aa raacday class sidan iyadana u aa raacday rescue rescue okay sidan iyadana t aa raacday waxay noqonaysaa fact maxay noqonaysaa fact okay sidaas dambana e aa raacday iyadana maxay noqonaysaa ache ache ayay noqonaysaa marka meesha waxaa nooga muuqda siidu hadday raacaan saddexdan xaraf xaraf kuwa aan ahayn de saddex xaraf un maahan alphabetku saddexdan xaraf wixii ka soo hara hadday raacaan ka ugu dhawaaq waxaana loo yaqaanaa hard sound waxaana ka mid a call wicidii waxaa ka mid a correct sixistii waxaa ka mid a cab koobkii waxaa ka mid a cross gudbistii waxaa ka mid a class fasalkii waxaa ka mid a rescue badbaadadii waxaa ka mid a fact oo xaqiiqadii ah waxaa kaloo ka mid a ache oo xanuunkiiya marka waa qaybtan inaad fahanteenan filayaa intaanan qaybta kale u gudbin waxaan ku dhahay siidu hadday ku xigsadaan saddexdan xaraf waxaa loo yaqaanaa soft sound waxaadna ugu dhawaaqaysaa sa siidu hadday ku xigsadaan saddexdan kuwa aan ahaynna waxaa loo yaqaanaa iyadana hard sound waxaana loogu dhawaaqayaa ka in layla fahmayaan filayaa qaybtan bal aan u gudbo qaybta jiida iyo darsiga kale okay jiida aan u gudubno if g haddii xarafkan g followed by ay raacaan e i y midkood the pronunciation dhawaaqu is said to be waxaa la leeyahay inuu yahay soft sound dhawaaqa jilicsan waana ja dhawaaqa jilicsan tusaale jiidan iyaa raacday general ayaa la leeyahay waa wax guud jiidan aayaa raacday waa giant weyn jiidan waayaa raacday gymnastic oo ah iyaduna jimicsi jiidan iyaa raacday large oo ballaaran ah jiidan waayaa raacday energy tamar ah intelligible jiidan aayaa raacday iyadana intelligible intelligible la fahmi kara weeyaan jiidanna aayaa raacday iyadana waxay noqonaysaa jeinjing marka intaasoo dhan waxaa kuu muuqata in ja loogu dhawaaqayo marka ay saddexdaas xaraf raacaan if g haddii jiidu followed by ay raacaan other letters xuruuf kale then aan ka ahayn edii iyo idii iyo ydii saddexdan xuruuf aan ahayn hadday raacdo the pronunciation dhawaaqa is said to be waxaa la leeyahay inuu yahay hard sound dhawaaqa adag waana ga ga ayaa loogu dhawaaqayaa tusaale jiidan waxaa raacday ow ga-a loogu dhawaaqayaa golf golf waa taqaanaa waa kubaddan golfiga ah waaya jiidan aaraa raacday ga-a loogu dhawaaqayaa great weyn oo kale jiidan u aa raacday waxaa loogu dhawaaqayaa gam ayaa loogu dhawaaqayaa jiidan elaa raacday glat ayaa loogu dhawaaqayaa waa qofka iimaankala oo dhuuniga ah saad u taqaanaan jiidan waxaa raacday r iyaduna waxay noqonaysaa progress oo iyaduna ah horumar marka haddaan soo qulaasaya halkan jiidu hadday raacaan saddexdan waxaa loo yaqaanaa soft sound waana ja in loogu dhawaaqo jiidu hadday raacaan saddexdan kuwa aan ahayn waxaa iyadana loo yaqaanaa hard sound waxaana loogu dhawaaqaa ga sida meesha ka muuqata bal casharka qaybta ku xigta aan u gudbo
اوكي waxaa jira marka labadii xaraf waa ka soo sheekeynay soft sound iyo hard sound sida ay u kala yeelanayaan laakiin waxaa jira exceptions kuwa intaas oo dhan laga soo reebo kuwa xeerki khilaafaya exceptions marka waa qaadanay sideedaad u qaadanaysaa macnaheedu wixii aan soo sheegnay wax khilaafsan ayaa halkan lagu sheegay marka exceptions waa maxay waa wax sharciigu ka reebo oo lagu yiri sidaas u qaado tusaale waxaan hore u soo baranay jiido haday ee ku xigsato in jaa loogu dhawaaqo Soomaa eragana haddii aragto jaa ugu dhawaaqina ga ugu dhawaaq waa sida geyr okay geyr you know geyr waa yahay jiidan iya ku xigsatay iyadana hadhin jada get iska dhah ga ugu dhawaaq marka waxay khilaafsan tahay xeerkii aan sheegnay waa yahay waxa ku xiga jiidan iyadana iya ku xigsatay iyadana waxa tiraahdaa gelding ga ahaan ugu dhawaaq gelding waa yahay gelding ariyadan in la yaqaanan filaya geyr waa geyrka get waa helisti gelding waa faraska kiisa labka ah okay jiidan aya ku xigsatay iyadana jif aan ugu dhihin ee waxa tiraahdaa waa gif waa yahay jiidan kala aya ku xigsatay jiral hadhin iyadana oo xeerki aan raaca hadhin ga ugu dhawaaq iyadana gaal waa yahay jiidan dambe iya raacday tiija taajir hadhin waxa tiraahdaa taayga taayga dhe sidan iidu raacday okay marka ay macnaheedu tahay marka ay macnaheedu tahay dadkii hore waxa way luqad lagu hadli jiray waayadii hore luqadaasi markay tahay ka a ugu dhawaaqay waxa leedahay kalt kalt ya dhaysa eragan oo ah luqada hore oo la isticmaali jiray kalt ayaa leedahay macnaha salti hadhin waaye ee waxa tiraada kalt marka eragan laba dhawaaq uu leeyahay saltina uu noqdaa kaltina uu noqdaa laakiin macnaheedu ku kala duwan marka macnihiisu yahay luqadii hore ay dadkii hore ku hadli jireen waxa la leeyahay kalt kalt ayaa loogu dhawaaqaya marka halkaas waxa nooga muuqda kuwii xeerkii hore aan ku sheegnay wax khilaafsan kuwaas ayaa loo yaqaanaa exceptions exceptions okay sidoo kale waxa lagu dhahay hadii eragu g ku dhamaado haduuba eragu g ku dhamaado oo ing lagu darayo ing da maxaa ugu soo horeeya i hadii marka jiida aya ku xigsatay jaa loogu dhawaaqo banjing ha nagu dhihin iyada ga ahaana loogu dhawaaqaya iyadana maxay noqonaysa banging haye ring dhicida taleefanka ing marka lagu daro aya ku xigsatay iyadana waxa leeyahay ringing ayaa la leeyahay marka ficilada sidaas oo kale jiida ku dhamaada markaad ing ku daraysid ga ahaan ugu dhawaaq eragaas ee ha ugu dhawaaqin jaa ahaan oo hadhihin aya ku xigsatay jaa dhe okay jiida erayada ku dhamaada markii ing lagu darayo aya u horeeyso ha fiirsan in aydaas ing ahaan u xisaabso gaana ugu dhawaaq banging oo ah dhawaaq waa wax dhawaaq sameeyay sida duboho kale ringing oo ah dhicida taleefanka markaasna ga ayaa loogu dhawaaqayaa erayadaas waa marka ing lagu darayo erayga oo uu erayga ku dhamaado g marka uu ku dhamaado marka intan ayaa waxaa ah exceptions intan haddaad aragto kan ga ugu dhawaaq geel kan get kan gelding kan gif kan gal kan tiger kan kelt kan banging kan ringing kuwan hoose marka waxaad ku fahmaysaa eray haddaad aragto g ku dhamaaday si aad ing ugu darto ga ugu dhawaaq eray g ku dhamaada ing markaa ku daraysid ga ugu dhawaaq halkaasna waxaan filayaa in si fiican loo fahmay labadaas eray ee siida iyo jiida micna gaara ayay xabaarsan yihiin waa macali saleeban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu